محمد عبد الملك ورمى قادك شلو عصمت عادك شلو مركي حيكتان آين وانوغا حيدن يرادا همياء الجيسين اي دور الشيطان كبعدي واحبادن اي نغفل ايان وحيالها بادن اي نغفل ايان وحيكا كينون وحي مدن اياشو قلها الديغان كواي دور الشيطان كوغالين يبالما هي سميين وانيغو اوهاد ما يرينا عن بالما هان قاضي اي نغو دورتين نغفل ايان وحكا قبن وحان دون ايا dan yada reer hargeysa inaan u sameeyo magaalaha hargeysa la yiraahdo oo qof kasto dhan yari uu ku qanacsan yahay inuu ku noolaado marka la yiraahdo qof dhalinyaro ah iyo magaalana magaalada ama la yiraahdo magaaladaasi waxay saaxiib u tahay dhalinyaradana waxa madaxa ku soo dhacay ugu horeeya waxa weeye qofka dhalinyaradii wuxuu jecel yahay inuu ku noolaado meel nadiif ah oo qurux badan marka magaalada waxaan doonayaa aniga iyo iyaga oo qabaysha haysta inaan hargeysa ka dhigno magaalo nadiif ah muddo yar oo gaaban oo qofku balan uu qaadi karaa wuxuu oran karaa waxaan samaynayaa dadna wixii baa jiitami kara mudnaanahaygana aniga iyo golaha deegaankaba waxay noogu kala horeeyaan maxaynu qabsan karnaa innagu si markaa wixii aynu qabsanay aynu markaba u aragno marka nadaafadan ka bilaabay waanay soconaysaa dana joojin maayo dadaalka ilaa la helo magaalada nadiifta waxaan rabaa marka qofka dhalinyarada hargeysa ku noolay maalmaha ka mid ah hadduu soo qori jiray Kigali waa magaalo nadiifa waa magaalada Afrika ugu nadiifsan maalin maalmaha ka mid ah inuu qoro isaga oo qab weyn oo faani karaya magaaladaydu waa magaalada ugu nadiifsan Afrika waana dhacaysaa waa laga yaabaa in dad badan ay arrintaas ku adkaato laakiin haddaynu 30 sanadood dooxa hargeysa nadiifin kari weynay oo laba cisho keliya aynu isu geygeynay xoogeena maskaxdeena maalkeena aynu qaybihii ugu muhiimsanaa dooxa hargeysa nadiif ka dhignay intaa yar in laba cisho ku qabanay laynagu ma jeeranayo waxaad sawirataa dadaalkaas oo socda 3 bilood ee soo socda uu sawiro sawirka maanta ka muuqda sawirka weyn ayaa kuu soo baxaya waxa kale oo ii mudnaana dhalinyaradaasi waxay karaahiyad ka qabaan inay magaaladu tahay magaalo isku dhex mulaaqan oo haddii ilaahay idinkeeda saxmad badan oo marka qofku baabuur ka haysto ay adag tahay in magaalada dhex maro iyadana waxaan doonayaa in dib u nidaamin casriyeed ay dhacdo oo qorshaha yaalla hadduu sida aanu u rabno u shaqeeyo marka la helo magaalo sidan ay maanta tahay ka saxmad yar waxaa kaloo ii noo mudnaana hadana golaha deegaanka ee cusub inaanu arrinta wadooyinka wax ka qabanno hargeysa maanta qof kastoo yimaadaa wuxuu ka cabanayaa wado xumo xuq iyo haq iyadana qorshiina waa dejinay waxna waa ka qabanaynaa waa laga yaabaa muddada 5 sanadood aanu haysanno inay noogu kala qorshaysan tahay inta wado ee magaalada hargeysa ku yaala iyo muddo waliyo xilli walba iyo sanad walba bil walba ta wax laga qabanayo laakiin waxaa hubaala muddada aanu haysanay dadkaguna doorteen in wadooyinka hargeysa isbedeli doonaan oo la heli doono wadooyin wanaagsan oo qurux badan oo dhalinyaradaydu ay ku dhex lugayso baabuur ku dhex kaxaysato sida wadooyinka caasimada kale ay isugu soo sawiraan ay isugu sawiri karaan si ay qeyrkooda ugu faanaan mudnaan kalena waxay tahay magaaladayda hargeysa oo magaalo cimilo fiican waa magaalo ay fudud tahay inaanu dhirayno laakiin caqabaad baa na haystay kuwaana inaan wax ka qabanno
oo xooluhu ay ka ka yihiin laba shay baa isbarkan in xulaha magaalada laga saaro iyo in dadkeygu ay dhirta jeclaadaan waayo dadka geed baan beeraya geedka dadka aanay jeclayn marka dadkii inay jeclaadaan dhibeerista iyo dhirtaba oo ilmaha yar uu geedku ka nabad galo haddii wadada dhinaceeda lagu beero marka qiimaha geedku ku kaca hadduu hoos u dhaco xulaha magaalada aan ka saarno dadkuna ay jeclaadaan dhirta ololaha dhibeeristu ay imaka bilaabmayso dhowaan marka xoolaha ogeysiska la siiyo ee magaalada marka laga saaro waxaan rajaynaynaa shanta sano gudahood guri kasta harkiisa ku yaala inuu ugu yaraan hal geed beero qof kastoo reer harkiisiina uu geed beero xafiis kastoo dowladeed iyo meel kastoo dadka ka dhexaysana dhirtii markaa looga baahnaa lagu beero iyana markaa taa ay suuragelin doonto markaa hargeysa inay magaalo markaa cagaaro noqoto halka ugu dambeysa dee mudnaanaha walaalkii maxamed aamiin oo joogaana dee waa inaan waqti siiyoon oo ogolaado waxaan isleynaa annaga waxaa noo mudnaana magaaladeedu imaka muddadii dambe waxay u filaysay iyadoo aan qorsho guud lahayn marka magaaladani in isbeddelkeeda iyo mudnaanteeduba ka bilaabmo inay qorsho horta yeelato oo markaa qorshuhu uu sheego halkee la degayaa halkee wada ah halkee istaana halkee beertii lagu nasanaya arrimahaasoo dhan qorshe sheegaya oo cad oo la yaqaan oo 30 sano ee soo socda la yidhaahda hargeysa nashqadeedii guud ama qorshihii guud ee magaalada loo dejiyey waa sidan adduunka oo dhanna saasay ka tahay magaalo bilaa qorshe iska fidaana meel ay adduunka ku taalaa ma jirto marka waxaa noo mudnaana inay qorshe yeelato magaaladeedu oo markaa markii dowladda hoose wax qorsheynaysa la yaqaano meel kasta